ولكن وما سنتي مارتي ورباهنتا كالدون الصوماليات حقا وحان شعالهاي إنان باق نوادادو قدرو مارتي يعني الشغاقوين كدعيا يعني سومالان سدو سنو يشرتي وحايا حايد ميل نوادا ديجن حاسلون حاويا مركي مار تاريمها دورو شوينكو سو غارانا وحانو قلو اسكدع يشري لكن والحل يشري waxaan jecelahay maartay inaan baa qudro nabadeed inaan ku raahdo aniga Soomaaliland waxa ku dhameysan jirtay wada hadal isku tanaasul iyo isqanacin marka horta tii in la maro ayaa muhiim ah mid labaan jecelahay waxa weeyaan inaan yani baa qudro madaxweynaha jamhuuriyadda maartay inaan Soomaaliland madaxweyne madax meel la saaro ka sareysa mar la taabto ama la salaaxo ka sareysa ma jirto adiga adiga lagaaga baahan yahay inaad ka shaqeyso maartay isku wadka dadka isku tanaasulka maartay midnimada iyo mukhaalifada madaxweyne ka mucaaradka iyo ka muhaafidka labadaba adaa mas'uul ka saaran yahay marka waxaan qoon lahaa maartay inay asuun martiqaad u fadhi hal isku imaado hal wada hadlo qolayn kale wax leeyahay maartay inay u dagaal wiil kuma ashe wiil baa ku dhinta marka wixii aan wanaag ku doono maartay yani wixina yaan la qabyaaladeen yaan la reereen anigu shakhsiyan wax ka mid ahay beelaha loo tuumay inaan buurta galeen laakiin ilaa imi kama jirto beelintaas wada raacday meel fadhiisatay ilaa buurta galeen laakiin dad ashkhaas baa gashay yani wax diidanayo duruf ka saakalaftay marka waxaan leeyahay dadka Soomaalana yaan beel dal maarta la caabeyno lagu shaambadeen maartay in qaswadaan insha Allah wax rajaynaya maartay in iska xalis mid doonto anaguna wax ku leey maartay waxaan ku baaqayna nabad gelyas ama san dhig ku daatay ama suud ka qaaday tinu orta meel hadii shaqaaqa ka dhacdo dhig waa imanaya yani xabad la ridaya qof shicib ku dhacaysa qof askari ku dhacaysa qof kale ku dhacaysa laakiin markasta de mas'uuladdu cid saaran tahay dawladnimada loo dhaariyay waa xukuumadda dad kale ee maartay shicibkooda ama ha noqoto jabhad ama dad kale ha noqote waxa ku yagalo ku waajibaad in xukuumaddu adeecaanay waxay tabanayaan si deganaashiyo xasilooniya maartay yani ay uga hadlaan waxa maalinka arinta laas aanood waxaan ku leeyahay sidii hore ma ahay minka colaadihii dagaaladii ma kor jiray iminka ma jiraan xukuumadda Soomaaliland wax badan way garwaaqsatay in dadkan dadkoodu yihiin maanatani wixii khilaaf keenay ama xurguf keenay in si nabadgelyo lagu wada hadlo aragtaas ay qaateen markaas ama ha noqoto lasaanood ama ha noqoto gacan libaax ama ha noqoto meel kale amnigaaba waxaan ku baaqayaa maartay war wixii maartay in khilaaf jira wanaag ha lagu dhameeyo dadka maatida iyo shicibka haday yihiin dad kalaas aanu jooga maartay yani birmigida yani dibaato yani soo gaarin yani madaafiida ha laga daayo hadii cid waxan kulay la doonayo in la iska can saaro dadka hubka sitay maartay yani la la gareeyo lagu garaabayo waa la islaayay laakiin la saarad gudaha maartay yani in dadka shacabka dibaato soo gaadho maaha waxay reer cascaano doonayaan maartay yani in
لا فريستو لويديو هدي اللي هو انكوا عنا سومالا يهدي اللي هو راعنا يهدي وحطونا يا باب وحميهم مارتيني إن لو فريستو ولا وده حلو تاسي مارتيني سومالا حكون قنصا تاسي سومالا حكون قنصا تاسوا تمرك سدير جرينلو يعني ملك سو سوماليا خلاف كتشرو حل كل يهي إن لو وده حلو وده حضل إسقنعن إسكو تناسل أي سومالا حكون قنصا أما سنتين كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.